qaar ka mid ah dadka deegaanada gobolka Sanaag ee hay'adda Hafayoko ka dhistay dhismayaal dugsi oo ka kooban jiingad qori iyo sibiid ayaa cabasho baahsan ka muujiyay qaabka loo dhisay dhismayaashaasi iyagoo sheegay in qaabka hay'addani dhismaha u fulisay aanu gabi ahaanba anfacaynin ardayda loogu talagalay inay dhigtaan waxayna intaas raaciyeen in dhismahani ay dhistay hay'adda Hafayoko ay ka soo galayaan roobabka dabaysha cadceedda iyo sidoo kale bahalaha hooseba iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadaladoodii ka mid ahaa هذا نهاية هافيوكو يدا عن هافيوكو دو إسوجين تهذا هرجيسة تهذا برو تهذا عيرجابو هالك هو وح نوقبتي قري هذا بهاية دي مركي عن سوق بجبين وآن هاوشي قلنا هاية دي دل عين بدم بانو كارنو حنا نوه هيسلين مركي هوري أنا موغن دونين أيا موغدا وح موغدا ميشن وجبن ومال كليلا مركا ميشن اسمها حاجة مركي دبلة صورة حاجة سرنا وحاجة صورة أباه لا يلاو فور أو دبلة jiingaduhu ma laha kaliya lagu xidhay jiingada la saaray inay fuqdo jiingadaas oo ardayda wax yeesho ardayda wax yaa responsible ku ah marka wax yeelada ay sameeyso anagu waxaan ku eedeynayna oo hadii ka sii hortageyna in hay'adda Hafayoko ay iyadu mas'uul ka tahay hoostuna waa sarab sarabkaas lagu xidhay adciidi ba ka soo gelisa roobkiina waa ka soo geliya dhulkaas aya abaysad galeysa waana ku dhaleysa kamana baxayso en foundation kana looma qaadin wax la anfacaya ma waxaan leenahay meeshi wax weeye arur yar baa wax ku dhigata future baa laga doonaya hawshi leedinigmaday dhamaystira bayn gurigan waxaan loo dhistay hadleyaahdo Hafayoko waa afar galaas waa qoryo tushna waa jiinka silig male kibaladii qabay jiinkadana male waxa markaa u baahantay silig dhexdhexaad ciyaalkii macallinkii wixii iska maqlay way sumuqtaan سيبكي عيد جين كابدي سلم بقارشنا أبي سيد معلنيو روب يطبيل وحلو يسوق ليه واي دهريري هنا واقري أو حد من ذكلا دبيشة يروب من نحل الميس من نحل الميس مركب أنت هذا بوبه هنا سيبر كاس إن لكرديو وكابد سر لوك عيو إن هدي على بكرة إن كده هذا بعد لا نكلا جوي كلا سيدة دي سكول كلا ده أي نورس تها فيوك سيدة ترتيد يدو دبيرو أما روب أنا ده كعلن حد واحد يمين دول دل دل ولا أو سيبر كيري هاي وبهلو كجريان واحد يمين عرورتي وسكار كيسا يمعلن كم عدد كان لو قديم كانوا كقاعدنا يو يبقى توي لان كاسه كده إنتوا حلوكم قبل tabila adeen la baayqana aad istayna wada kirtaa dhanka kaleena mar aanu masuuliyiinta hay'adda Hafayoko ee gobolka Sanaag wax ka waydiinay eedahaasi loo soo jeediyay ayaa ay gabi ahaanba ka gaabsadeen inay ka jawaabaan cabashada iyo eedahaasi loo soo jeediyay hay'adda Hafayoko ayaa dhismayaal badan oo la mid ah kuwaasi ka fulisay deegaanada gubanka iyo xeebaha gobolka Sanaag kuwaasi oo dadka deegaanadaasi cabasho ka muujiyeen qaabka loo dhisay dhismahaasi oo ay sheegeen inaan waafaqaynin cimilada deegaanadaasi Cabdiraxmaan Axmed